السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل ونعكسن ميل البعد جوكتان كسر دوادا دنيا تونيفوات كلا سعوتان وركي ودم بيه عالم كي الصومالي ده وحنا هل كان يدين كسر وجود بيننا ورل حريرة ودن كيتو بيه حالة ده ودم بيه دجال ده قط بده أت كدا وندون تان وح كم نقول دونا مدافع ووين أو هبي نبذن عوا في نمديه أي حقوق تيبي ألف فقرة عن مقالوين كووين الدقان كام حاردة إيه وليبا وحيابيه كرد شيء أيان هل كان يدين كسو قد بين دون وحاكلة توكم إذا قد بضاه آدكوه داوان دون تان موقال كانن مامولك الدقان كام حاردة أو شاقي إن قيبها كلا دوان الدقال لضو يكسو عدان يقولوا ووين كسو هيين وحكلته او ان هلكن كو سو قادن دونا حوغا امحارده سو بندغه ciidama aad u tira badan kuwaasi oo ay dhiri galinayaan fanaaniin kala duwan oo dhaxsooda ciidamada kuwaasi oo ciidanka dhiri galin u sameeyney ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Alina waxa uu booqday mid ka mid ah furimaha uu dagaalku ka socdo iyadana faahfaahin ayaan idin ka haynaa oo aan halkan idin kula wadaagi doona sidoo kale toh wasiirka dimuqraadiyadda ama dhisida dimuqraadiyadda wadanka Ethiopia ayaa isaguna waxa uu sheegay hadallo maalmihii la soo dhaafay laysla dhaxmaray wadamada beesha caalamku ay si weyn u wadeen isagoo ka jawaabay in aysan jiri doonin wax wada hadal oo TPLF ay la yeelan doonaan ama ay hor fariisan doonaan waa sida uu hadalka u dhigay qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa waxaan idin ku codsanaynaa inaad muqaalka si share gareysaan asxaabtiinana la wadaagtaan like to dhiirigelinayay nota wixii aragti ah ee aad qabtaan waxaad noogu reebi kartaan dhinaca hoose fariimaha ee committee-ga iyo waliba sidoo kale muqaalka dhinaca Facebook oo isna ka daawan kartaan dhamaantiin waxaan idin leenahay soo dhawaada saaxiibayaal meel walba joogtaan iyo si kale sta oo aad nolosha socotaan aan ku bilownay dagaalada ka socda wqooyiga wadanka Ethiopia ayaa wali halkoodii ka sii socda dhinacyaduna wali waxay kala sheeganayaan guulo kala duwan oo midba midka kale too leeyahay anaga ayaa guuleysanay xogaga amxaarada ayaa waxay sheegayaan in guulo aad u waaweyn ah ay dhinacyada kala duwan ee dagaaladu ka socdaan ay ka gaareen dagaaladana waxay ka socdaan inta badan gobolka Raaya meelaha uu xuduudaha kala leeyahay deegaanka amxaarada oo si weyn la isugu hayo katajo mulune oo ah afayeenka deegaanka amxaarada ayaa waxa uu warbaahinta deegaanka amxaarada iyo kuwa maxalliga madaxa banaan ee afka amxaariga ku hadlay intaba uu sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka lagu jiro xogaga TPLF sida uu hadalka u dhigay waxa uuna sheegayaa in ay sii wadi doonaan dagaalka tan iyo inta ay guulahaasi ka dhameystiri doonaan waxa uu sheegay in maalmihii la soo dhaafay ay dhamaan dhinacyada kala duwan ama goobaha kala duwan ee aagga uu dagaalku ka socdo ay iyagu ku gacan sareeyeen laakiin xogaga TPLF ayaa dhankooda sheeganaya guulo kuwaasi lamida waxayna sheegayaan in ay cagta mariyeen dhamaan maamulkii Abiy Ahmed iyo cid kasta oo garab siinaysa waa sida iyagu hadalka u dhigayaan waxa uu sidoo kale too mulune sheegay in deegaanka amxaarada iyo waliba deegaanada kale too ee gudaha wadanka aan ilaahde deegaanka Tigrayga ee ay ka socdaan dagaaladu ay ku barakeeyeen dadad u tira badan oo shacaba oo ka socda deegaanka amxaarada waxa uu sheegay in 1 milyan ama 1.2 milyan ay ka barakeeyeen deegaanadaasi isagoo sheegay in deegaanada ay ugu badan tahay barakacu marka la fiiriyo ay ka mid yihiin Walket iyo sidoo kale to deegaanka Raaya oo sida uu sheegay dadad u tira badan ay ka barakeeyeen dadkan ayaa markii hore kuwo degana gudaha deegaanka Tigrayga waxayna ay ahaayeen dad amxaara ah oo ka tirsan maamulka Tigrayga waana dhulka hadda la isku haysto amxaarana ay sheeganeyso sidoo kale tan ay dhinaca kale to TPLF leedahay anaga ayaa iskale inkastoo dhulkaasi aha dhul muddo badan muran ku jiray haddana waxa ay sheegayaan in iyagu ay dhulkaasi isaga la wareegeen deegaanka amxaarada ayaa waxa ay sidoo kale soo bandhigeen ciidamo aad u tira badan iyo waliba koox fanaaniin ah oo ciidamadaasi u heesaysa fanaaniintan ayaa dhiirigelin aad u badan ciidamada u sameynaya waxa ayna mar walba goobaha kala duwan iyo fagaarayaasha intay isugu yimaadaan ay ku heesayaan heeso qaraami ah ama qadiimi ah oo aha kuwii xilligii dhargiga ay ku heesi jireen ayna la dagaalamayeen TPLF kuwan ayaa lagu sheegay dhiirigelinta ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka amxaarada sida idin muuqatana sawiradan waa fanaaniin ka tirsan fanaaniinta deegaanka amxaarada aan ka wadanka Ethiopia kuwaasi
oo hadda dagaalka qayb ka dhiri gelinaya kaliya ma aha iyaga ee sidoo kale to deganada Tigrayga ayaa waxa iyaguna adeegsanayaan fanaaniin kale to oo ciidanka dhex socda kuwaasi oo dhiri gelin u sameynaya ciidamada militaryga aan ilaahde ciidamada la baxay militaryga Tigray ee TDF la baxay ee ka soo jeeda deganada Tigrayga kuwaasi oo dagaal xoogan kula jira isbahaysiga ay xoogaga amxaradu hor ka cayaan doonayaan sida ay sheegeen inay deegaanadooda xoreystaan. Zadika Abraha waa wasiirka dhismaha dimuqraadiyadda ee waddanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in dawladda dhexe uu hoggaamiyo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali iyo xisbiga Barwaaqo inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in ay wax wada hadal la furaan TPLF. Waxa uu sheegay in koox argagixisa inay hor fariistaan ay tahay mid khalada taasina marna aysan dhici doonin. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in cid kasta ay ka dharagsan tahay waxa ay tahay TPLF. Wararka la isla dhexmarayo ee la xiriira in ay kooxdan wada hadal la geli doonaan ayaa waxa uu ku sheegay waxba kama jiraan. Waxa uuna sheegay in ay iskala wayihiin in koox argagixisa ay wada hadal la furaan. Xooga TPLF ayaa waxa uu hadalkani ku soo aadayaa iyagoo toddobaadkii aan ka soo gudubnay hanjabaado adag u diray dawladda federaalka ee uu hoggaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo ay sheegeen in aysan marnaba dagaalka ka joojin doonin sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia ugu sarreyn jiray haddana xooga TPLF hoggaaminaya aanan ninka la aaminsan yahay in uu qayb weyn ka yahay guulaha xoogga TPLF ka gaareen dagaalka ay dawladda federaalka Ethiopia iyo huwanta kale ee iskaashanaya ay kula jiraan. Xoogga TPLF ayaa madaafiic kala duwan waxa ay ku soo rideen magaalada Waldayaca oo ka tirsan deegaanka Amxarada. Waxa ayna maalmihii u dambeeyay ahaayeen kooxda TPLF kuwa ku soo durkayay magaaladaasi marar kala duwan ayay wararka qaarkood sheegayeen in magaaladaasi ay TPLF la wareegtay. Laakiin xogaga deegaanka Amxarada iyo dawladda federaalka Ethiopia ayay labaduba beeninayeen. Xitaa waxaa ka hadlay ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida oo sheegay in iyagu halkaasi ku sugan yihiin. Madaafiicdana lagu weeraray fiidnimadii caawa halkaasi ayaa waxa ay micnaheedu tahay inayna ka sii fogeen xoogga TPLF marba haddii ay gaarsiiyaan madaafiicdaasi. Madaxa xafiiska warfaafinta ee deegaanka Amxarada Gizajo Muline ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii kala duwanaa ay iyagu ku guuleysteen. Madaafiicdan ayaa waxa uu sheegay in aysan ku dhicin halkii ay kooxda TPLF ugu talagashay amaba ay la beegsanayeen. Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa iyadoo dagaalada halkaasi ka socda weli ay sii xoogaysanayaan, ayna maalinba maalinta ka dambaysa dagaaladu waji hor la yeelanayaan. Dhinacyada ayaa guulo kala duwan sheeganaya. Warbaahinta maxalliga ayaana inta badan soo xiganaysa wararka ay dhinacyadani warbaahinta u soo dusiyaan iyo weliba tan ay warbaahinta caalamka la wadaagaan. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa isagoo dharka ciidamada ku labisana waxa uu booqday mid ka mid ah furimaha dagaalku ka socdo ee waddanka Ethiopia, gaar ahaan dhinaca waqooyi. Waxa uuna booqday deganada Anfarta iyo Tigrayga halka uu dagaaladu ka socdaan, halkaasi oo ah mid ka mid ah meelaha dagaalada waaweyni ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia markii uu halkaasi gaaray waxaa lagu soo dhaweeyay garoonka caasimada deegaanka Anfarta isagoo dharka ciidanka ku labisan. Waxa uuna aad ugu mahadceliyey qoomiyadda Anfarta oo iyagu dhinacooda dagaalo la galay sida ay sheegeen xogaga Tigray, inkastoo wararka qaarkood sheegayeen ay si weyn u taageerayaan xogaga TPLF. TPLF lafteeduna ay sheegashooyin kala duwan oo ay soo bandhigtay ku sheegtay in xogagaasi ay iyaga taageersan yihiin, iyaga oo sawirro la soo galaya odayaasha dhaqanka iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah bulshada rayidka ee dowlad deegaanka Anfarta. Waxa ayna sheegeen in halkaasi ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu tagay sidii uu indhayndhayn lahaa furimahaasi. Arrintan ayay dadka qaarkood ku micnaayeen in ay tahay in dagaalkii halkaasi ka socday lasoo afjaray, xoogga TPLF-na looga awoodroonaaday, taas sababkeedna ay tahay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia inuu halkaasi u booqday. Waxaa kaleeto wararku sheegayaan in gargaarkii bini'aadamtinimada uu halkaasi istaagay
magaalada caasimadda oo ah deegaanka caanfarta samaran ay ku xaniban yihiin gawaari aad u fara badan oo wada gargaar bini'aadamnimo hay'adda WFP cunooyin kala duwan ay ku waday halkaas ay ku xayiran yihiin iyo sidii xal loogu heli lahaa arrimaha la xiriira gargaarka bini'aadamtinimada oo lagu eedeynayo dhinacyada ku dagaalamaya in ay hor istaageen dadka in la gaarsiiyo intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa xilligan barnaamijkan tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.